maalin wanaagsan dhigaysaal ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyo ah kulmiye maantana waxaan ugu dooroon gudoonka baarlamaanka oo gudiga doorashooyinka qaranka ka dalbaday in kama dambeynta 22-ka bishan ay cadeeyaan suurtagalnimada ay ku qaban karaan doorashada dalka daadadka magaalada beledweyne oo qaaday dad danyara oo sababay dhimashada hal ruux halka kuwa kalena la soo badbaadiyey waan xal loogu raadinayaa khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa oo ka socda magaalada Garoowe maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dilay ku riday askari xalalka Ismaayil ku dilay askari kale xilli isla maanta xukunkaasi lagu fuliyay sarro kac ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Beledweyne kadib daadad qaaday beerihii qudaarta Soomaaliland oo shaacisay 16 xaaladood oo xanuunka corona virus iyadoo ay korortay tirada dhimashada iskoolada Kulmis iyo Macmuur oo maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee radio Kulmiye ganacsade mira indhayare oo beeniyay in Salfeer wa Salfiya Romaniya ay al-Shabaab iyo sirdoonka caalamku ay ku kala wareegeen beer uu isagu ku leeyahay dowladka Afgooye iyo gudiga doorashada Itoobiya 13 xisbi siyaasadeed kala noqday ruqsadii xisbinimo madgal ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba waa duhurnimo sabti 16 bisha shanaad 2020ka warka duhurnimo idaacada kulmiye waxa si wada jir ah u soo jeedinaya anigoo Amaali Axmed Siciid Axmed Isla Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran aan ku bilownay shalay waxa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib muddo bilooyin ay ku xayirnaayeen dalka Turkiga haddaba gudoonka baarlamaanka federaalka gudoomiyashooda waa Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Murtal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa la sheegayaa in gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yare ay ka dalbadeen in kama dambeys 27-ka bishan ay gudigu hor yimaadaan golaha waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana ay cadeeyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka iyo waqtiga ay ku qaban karaan xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrintan goordho wax ka weydiiyay annaga hadda oo gudoonkii soo laabtay oo labadii qole aqalkii sare iyo golaha shacabka oo ay shalay maantay ay yimaadeen alxamdulillaah xildhibaano badan awal u jooday kuwa kale hadda iyagana dhinaca Turkiga ku maqnaa badi iyagana ay soo galeen baarlamaanka inuu noo furmo inkastoo nidaamkii annaga hadda caadiyan oo aad nala garanayseen oo xaadiridda iyo maantay ka qayb dalka hanaankii annaga awal nalagu yaqiin ka duwan oo hadda qaabkan maartay video maartay saadeedka maartay la isticmaalayo qaabkaasi kulley waxa nagu cusub kulley waa iska kulli waa ayaga tababar un baa la heli doonaa oo ay ku howlan yihiin qaab ahaan la diyaariyey musaafirayo xogeyntii iyo doorayaashii marka shuruucdii awal ee qabyada naga ahayd ee kuwii ugu darnaa ee doorashooyinka oo dadka bari soomaaliyeed u dagtaarayeen caalamka qabo kuwaasaan rabnaa inaan guda dalnamada laala marka baarlamaanka dhalo furo ama albaabadiisa loo ballan qabo waayo xildhibaane waxa igu maqalaa in gudoonka baarlamaanka federaalka ay gudiga doorashooyinka ka dalbadeen in 27-ka bishan ay cabdeeyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka isla markaana ay baarlamaanka hor yimaadaan marka arrintaasi maxaa ka jira aad iyo aad maxaa yeelay gudiga hawshiisii isaga maaragtay madax bannaanaa waxyaabihii ayada ee kala ay hayaan maadaama waqtigiina aad maanta qaabiga uu soo saaray yahay ummadiina wax badan ay naga sugayso oo qaabkii doorashada iyo nooc ay noqon lahayd maadaama wax badan arrintaasi la sugayay in maalmaha talaabooyinka ugu horreeyay iyo waxyaabaha laga filan karo inuu ka hadlo oo wax uu ka soo saaro go'aaman marka maadaama hawshani gudigaas isaga marka hore loo igmaday wixii ayaga ay ka yiraahdaan in baarlamaanka uu dhageysto ayaa aad loo danaynayaa hadduu yahay kaas wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka isla markaana ka hadlayay gudoonka golaha waa gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gudiga doorashooyinka ka dalbaday in ay cadeeyaan suurtagalnimada doorasho ay ku qaban karaan kama dambeys 27-ka bishan waxaa xusid mudan in wili aanu furmin kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya
oo qorshuhu ahaa inuu furmo dabayaaqadii bisha aanu soo dhaafnay ee April hasa ahaatee gudoonka ayaa warqad ay si wada jir ah u soo saareen waxay dib u dhigeen in baarlamaanka waqtigii uu furmi lahaa la baajiyay inkastoo aanay iyagu shaacin waqtiga rasmiga ah ee baarlamaanka uu furmay hasa ahaatee shalay gelinkii dambe ayay soo gaareen iyaga iyo xilibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada caasimadda Muqdisho imikana Puntland waan waan xal loogu raadinayaa khilaafka si xoogaysan ee u dhaxeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo ku xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa ka socda magaalada Garoowe ee maamulka Puntland Umar Maxamed Soomaan ayaa warkan faahfaahinay khilaafka bilowday magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku xigeenkiisa oo soo kala dhexgalay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii uu si toos ah u soo shacbaxay khilaafkaasi waxa bilowday waanwaan lagu dhixdhaxadinayo mas'uuliyiinta ugu sarreysa madaxtooyada Puntland xilibaano siyaasiyiin miisaan weyn ku dhex leh gudaha Puntland iyo isma ku sugan magaalada Garoowe ayaa wararka laga helayo magaaladaasi waxa ay sheegayaan in ay ku howlan yihiin sidii ay ku xalin lahaayeen khilaafkan cusub ee ka dhixtaagan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa warqad qoraal ah oo xafiiskiisa dhawaan ka soo baxday isla markaana nuqulo ka mid ah warbaahinta loo qaybiyay waxa uu ku sheegay in aan lagala tashan haba yaraatee magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku xigeenkiisa isla markaana digreetada uu soo saaray uu ku burinayay magacaabista xubnaha mas-uuliyiintaasi dhinacyada ku howlan xalinta muranka Axmed Karaash iyo Saciid Cabdullaahi Dan ayaa la sheegayaa in ay mid kasta darftiisa ay telefoon ugala hadleen si loo xaliyo khilaafka taagan balse ma jirto ilaa iyo haatan wax wada hadal ah oo dhex maray labada mas-uul mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay socdaan dadaallo wax ku ool ah oo lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta waxaana ay ku tilmaameen mid aysan Puntland xamili karin xilligan maadaama arrimo amni cudurka COVID-19 xaaladda fatahaadda qardho la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka iminka lagu jiro markana haddaan eegno magaalada Beledweyne daadadka magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay sii xoogaysanayaan iyaga oo qaaday dad danyaro oo saarnaa gaari dameer waxaana daadadka ay qaadeen hal qof oo sababtay ama sababay inuu dhinto qofkaasi sida oo kale waxaa la soo badbaadiyey afar kale oo gaari dameerka saarnaa wariyaha ayaga Ismaan Aadan Carays ayaan arintan wax ka weydiinayna oo hadda qadka ku jira bal Carays soo dhawow arintan faahfaahin naga sii iyadu maasantahay waxaa sii kordhaysa ee culayska ee biyaha uga shabeelle ee buundada ee loo yaqaan buundo koowaad oo saakay laga soo sheegayo xaaladeedu inay aad u culus tahay oo maritaanka dadku markaas uu yaraaday gaadiidkaba ee wargaana ka helay deegaankaas waxaa laga sheegay hal qof inuu ku geeriyooday oo dadka ay la tageen oo lagu laayay afar qofna laga soo badbaadiyay waxaa sidoo kale lagu laayay gaarigii dameerka oo iyagana buundada ay biyaha ka soconay xoogan ay qaadeen habeenkii alaya waxaa soo xoogaysay biyaha ee cirro kala duwan oo la sameeyey dhanka Ethiopia ee deegaanka Cabcalley dadka gobolkii oo la wadaagay Soomaaliga Soomaa dalka Ethiopia deegaanka Defo ee halka loo yaqaano dal cusbo ukur waxaa la isheeyay waa sulcad u ballaaran inuu wabiga sameeyey inkastoo markaa biyaha ka soo laabtay deegaanadaas cadka ayaa waxay haatan ku soo qulqulayaan dhanka iyo gobolka Niiraan wabiga Shabeelle uu bartamaha uu ka maro marka maalmaha soo socda waxaa la filayaa haddii Allah wada ogolaado isbeddel oo soo dhac ballaaran inay sameyn doonaan biyaha insha Allah marka waa sidii hadda xaaladda dadka magaalada Beledweyne ka barakacay ay ku nool duweedka magaalada biyuhu sidee bay u gaareen guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne Axmed waa su'aal muhiim ah guud ahaan biyuhu waa marka si siman ay ugu jiraan magaalada Beledweyne goobaha ganacsiga aad ay saameyn ugu yeesheen waxaad arkaysaa ganacsiga magaalada Beledweyne haweenka khudaarta kala duwan iibiya ama haweenka iibinaya hilibka ama kuwa jaadka iibinaya dhammaantood waxay ay dul fadhiyaan biyo ama kuga dul ganacsanayaan gaadiid walba ama meel walba magaalada Beledweyne biyo haatan way soo gaareen inkastoo maalmaha fortin lagu soo haystay la filayo oo sulaxay u sameeyay wabiga dhanka kale nolosha dadka ka barakaa magaalada Beledweyne caruurta gobolka Giraan ee gaaray deegaanka ee Ceel Daale tagid garoonka hore ee diyaaradaha caafimaad ee wadaag deegaanka shirka ee Cudanka ugu yeeyay magaalada Beledweyne weli ma jirto waa gurmad oo gaaray dadka iyaga fataadu ay saameysay dadka deegaanka Ceel Daale waxa uu sii dheerintaa biyaraan kulayl ba'an halkaas ay joogaan haween iyo dad waayeela caruur ay joogaan Cismaan Aadan Carays aad buu u mahadsan yahay maxkamadda ciidamada
جوبلان يا حكم دل كوري دا أسكري حالي كسمايو كودل أسكري كلي حلي إسلامات حكم كاسي لغو فلي عبد المجيد عباس آدم ورياها كيانان كسمايو وغسو ورمايا وركان صدري كدي مركي هبينكي حالي أها محمود عبد الله أولوي قانو السعودي ومقالدة كسمايو غار أحان أغاقار كان مدحتو يدا وكودلي أسكري كاترسانا إلا لدى مدحتو يدا أيا وحاب ما أنت كيسكي سأفري ستي محكمة دا عيدا كقلب كسيدا إيه دولة قبلات كجوبلان وحانا أسكري قد ديلك جيستي كدي بدور دير محكمة دا إيو مرقاتيال أي la horkeen ay horteeda ay ka qireen in si bareer ah askarigaasi askariga kale u dilay ayaa waxa maanta lagu fuliyay adilka qisaasta marxuunkii hore u dilay maxkamada ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa iyada oo ka duuleysa ilaalinta iyo sidoo kale nabada deganada Jubaland ayaa waxa ay dilka askarigaasi ay u tirsatay qaraarka tirsigiisu yahay 104 taas oo ku saabsan ilaalinta amniga guud ee deganada dowlad goboleedka Jubaland waxana adilka goobta qisaasta uu ka dhacay ku sugnaa ehelada marxuumka kale ee habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Kismaayo degdeg kiiskan lagu fuliyay adilka ama qisaasta marxuumka kale ayaa sida aan wararka ku helino waxa amarka bixiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland taas oo ku sheegay in si degdeg ah loo fuliyo qisaasta adilka marxuumkii hore ee loo dilay Abdul Majid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo Soomaaliland ayaa waxa imaanta shaacisay 16 xaaladood oo cusub oo xanuunka coronavirus ah iyadoo oo tirada dhimashaduna ay sii korortay waxana Soomaaliland ay sheegtay in cudurka corona gudaha deegaanada Soomaaliland ay ugu geeriyoodeen 8 ruux Yunus Duran Cali ayaa warbixinta warkan soo jeedinay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas badan oo xanuunka dilaaga ay COVID-19 19 qof ayaa 48 saac la soo dhaafay laga helay deegaanada Soomaaliland oo qaba xanuunkan sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 2 qof ay u geeriyoodeen xanuunkan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Xirgeeyo ayaa sheegay in dad hore loo karantiilay kana yimid dalka Djibouti 6 kamid ah laga helay xanuunkan 84 kiis saacadood ee u dambeeyay waxa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladahaynii hore marka 19 qof oo cusub ayaa laga helay 84 saacadood oo dambeeyay taas waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay jumhuuriyadda Soomaaliland oo dhan 78 qof ayaa laga helay xanuunka 19 kan qof ee cusub ee marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex 6 qofna waxa ay joogaan ama laga helay gobolka Awdha dadkaasi waxa ku jira 6 qof oo ah dadkii ka yimid dhawaan ee wadanka Djibouti ee karantiinka ku jiray 6 qof oo kamid ah ayaa laga helay xanuunka marka la eego dadka 12 qof oo kamid ah waa rag halka 8 qof oo kamid ahina ay haween yihiin tirada guudadka xanuunkan laga helay Soomaaliland ayaa gaartay 87 qof halka dhimashada ay marayso 8 ruux dadka xanuunkan laga helay ayaa kala jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama Baladweyn hadaan u laabannana sarakac ayaa ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kadib daadad qaaday beerihii qudaarta Ismaanaadan Careys ayaa warkan soo diray Sarakac ay ballaaran ay ku yimaaday qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo aaneynayaa daada saameynta ay ku yeelatay dadka beerleyda ama dhul beereedka ku teysan hareeraha wabiga Shabeelle ay gooyeen dhamaanba qudaarta sida weyn biyo ay baabiyeen ayaa waxaa ka mid ah dalagyada ay ka mid yihiin yaanyada begalka kabsarta barbarooniga babayga iyo qudaarta qaar aan laga helayninba magaalada Baladweyn suuqyada halka qudaarta leerada qiimaha uu yahay mid aad u sarreeya taasoo qudaarta lagu soo gaarsiiyo dooman ka soo qaada beeraha taa oo keeni karta in qiimaha qudaarta lagu kordhiyo qiimihii doonta lagu soo qaaday lagu keenay magaalada Baladweyn sida ay sheegeen haweenkii iibiya qudaarta iyo kuwa iibsadaba qudaarta dadka qudaarada dooni ku keena doonta ka markay ku keenaan macna qaali inay maxaa sabab qudaarta qaali aad gadaan qudaarta macna dowlad kordoon ku keen jiray
doona lagu keenaa doonta marka lagu keenay qayli ka dhiga anigana qayli markay ka dhiga anigana qayli aan lacay aan siisan qayli ka sii dhigna dadkina macna qayligaas waa badiidan yiin wixina ma la gooy karo wixina ma ba la tii karo wax la sameey ma la yaqaan oo la shan sinti maas xabadkii shan sinti waxa la gadan jiray hadda calaagada xabadkii shan iyo toban sinti sinti ayaa la gadaa ayay in aad u kordhay walaa qudaartu ma walaa la wasiga kal kabsarta kamid kabsarti oo shan sinti la gadaa hadda 20 sinti ayaa la gadaa 20 sinti iyo sita asaas ma weelaysibo baayl sidoo kale hal dollar iyo baro maro ayaa maxaa la gadaa jiray 30 sinti 20 sinti bashishiga nuskeeladii maxaa la gadaa jiray 70 dollar ayaa la gadaa jiray 70 sinti hadda maxaa noqotay hal dollar iyo baro ayaa noqotay sanad waliba marka ay dhacdo fataada wabiga shabeelle ayaa sarakacad u ballaran waxaa laga dareemayaa qiimaha qudarta suuqyada magaalada Baladweyne iyadoo qudarta qaar biyo ay la tagaan kuwa ka badbaadana fataada biyo wabiga shabeelle mararka qaar ay dhacdo in aan la soo gaarsiin waayo magaalada wadooyinkan ay ka xirmaan doomaha soo qaada lahaana qiimahooda ay ku heshiin waayaan doonleyda iyo dadka beerleyda taasoo keeni karta in khasaare aysan ka soo kaban ay ka soo garto dadka beerleyda Ismaan Aadan Arays warbaahinta KNN Baladweyne ganacsade mira indayare oo kamida ganacsatada Soomaaliyeed isla markaana sidoo kale kamida xubnaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa beeniyay in Silvia Romania oo ahayd gabar Talyaaniga isla markaana muddo lagu heystay Soomaaliya lana sii daayay ee Al Shabaab iyo sirdoonka caalamka ay ku kala wareegeen beer oo isagu lahaa oo ku taala dowladka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa ka warramay kadib markii warbaahinta qaar ay daabaceen in Silvia Romano oo ahayd gabar u dhalatay dalka Talyaaniga isla markaana maxbuus ahaan ay u haysteen Al Shabaab in lagu kala wareegay siidaysmadeeda beerta Mire Cismaan Warsame Mirinda Yare oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Mirinda Yare oo ah gudoomiyaha qaybta beeraha ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed isla markaana kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in aysan jirin cid beertiisa ku kala wareegtay Silvia Romano hadalkaana uu yahay waxba kama jiraan hadal been abuura oo la leeyahay beerta mar inda yare ayaa lagu kala wareejiyay gabadhii Talyaaniga iyo barnaamijshadeedii sirdoonadu halkaas wax ku kala wareejiyeen wax ka jiraa male wax lagu kala wareejiyeen male wax agagaarkeeda xataa lagu wareejiyeen male beertayda Afgooye ku taala waxayna u jirtaa kilometir iyo bar magaalada waa isu muuqdaan sidaas darteed ujeedadeedu waxay ahayd inaan hadalkaas caddeeyo inuu yahay hadal been abuura oo aan waxba ka jirin aad iyo aadba waa u xumahay in waxaan la furin warbaahinta loo gudbiyo aadana u xumahay isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuusan weligii shaqo ku yeelan arrimaha siyaasadda Soomaaliya uuna doonayo shakhsiyaadka daabacayn beertiisa wax lagu kala wareegay ay raaligelin bixiyaana sataa oo aan siyaasad iyo waxaas ka shaqeyn inaan hayaan cadaynaya barnaamijkaasna dadki sheegay inaan carar ku dhufto ma rabo websaydyadii ku qoran yihiin laakiin inay ku qaldameen ku fududaadeen mujtamaca Soomaaliyeed aan u sheego oo la ogaado arrintaas inay been tahay waxaan u baahanahay dadka arrimahaas qoray oo baahiyay inay raaligelin ka bixiyaan hadda ka bacdina ay waxaysan hubin aysan ka sheegin siidaysmada Silvia Romano ayaa waxaa ka qayb qaatay sida la sheegay sirdoonada Talyaaniga iyo Turkiga maalmo ka horna waxaa dib loogu celiyay dalkeeda Talyaaniga iskuulada Kulmis iyo Macmuur ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee radio kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan waxaa maanta soo gabagabobay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho gabagabada wareegga labaad ee tartanka ayaa waxaa maanta isku arkay iskuulada kala ah Kulmis iyo Macmuur oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii afraad jaamacadda Salaam sidoo kalena soo diyaariyay su'aalaha tartanka Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka ugu gudbay wareega saddexaad ee tartanka tartanka maanta wuxuu u dhixiyay dugsiyada sare kala ah Macmuur iyo sidoo kale Kulmis wuxuuna ahaa kulankii ugu dambeeyay ee wareega labaad ama wareega 16ka ee tartanka aqooneedka tartanka oo aad u adka maleysidna inuu aad uga duwanaa tartamadii maalmihii ka horreeyay aan qabannay waxaa su'aalaha lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur todobadii su'aal ay xaq u lahaayeen la weydiiyay labada qayb ee tartankaba oo afar kamid ay ka jawaabeen ay raahdeen shan kamid ay ka jawaabeen waa saxsanay
todobadii su'aal ay xaq u lahaayeen dugsiga macmuur shan ka mid ah ay ka jawaabeen wax su'aal oo soo hareer maray dhiggooda kulmis oo ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaasi labada qayb ee tartanka marka la isku daraba waxay u haystaan dhibco gaaraya 10 dhibcood. Haddii aan eego dugsiga la tartamaya ee kulmis 7 su'aal oo la weydiiyey, 4 ka mid ah ay ka jawaabeen 1 su'aal oo soo hareer martay dhiggooda macmuurna way ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxay ku haystaan 9 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga macmuur oo leh 10 dhibcood iyo dugsiga kale ee kulmis oo leh 9 dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xiga ee tartanka uu gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee macmuur. Isla maanta guddiga tartanka waxa ay qoritaan u sameeyeen iskuulada u soo gudbay wareegga 3-aad ee tartanka. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim oo ah gudoomiyaha guddiga tartanka ayaa ka warbixiyay iskuulada maanta ay qoritaanka u sameeyeen. Waxaan maanta qoritaanka u sameeyneynaa halkan ugu joognaa qoritaanka u sameeyno wareeggi 3-aad ee tartanka oo 8 iskuul ay ku tartami doonaan si 4 iskuul ay soo harto. 4 iskuul la hadana 3-aad iskuul ee kaalmaha 1-aad, 2-aad iyo 3-aad aan uga soo saarno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen oo warbixinta iskuulada noo soo jeedinaya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa radio kulmiye. Guddiga doorashooyinka dalka Ethiopia ayaa wax ay warqadii ruqsada ee xisbinimo ay kala noqdeen 13 xisbi siyaasadeed oo horey loo diiwaan geliyay. Xisbiyadaasi oo badankood shuruudihii hore u yeelay guddiga doorashooyinka Ethiopia lagu diiwaan geliyay ayuu guddigu dib u habeyn ku sameeyay qaabka xisbiyada loo diiwaan gelinayo ka hor inta aan la gaarin doorashada dalkaasi ka dhacaysay. Wuxuu guddigu sheegay in 13 ka mid ah xisbiyadaasi shuruudaha xisbinimo aysan buuxin kadibna ruqsadda xisbinimo lagala noqday. Sidoo kalena 14 xisbi oo guddiga doorashooyinku uu ugu yeeray inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahnaa oo aan ka soo jawaabin u yeeritaanka guddiga ayaa sidoo kale ruqsadda lagala noqday. Guddiga doorashooyinka Ethiopia wuxuu intaa ku daray in 106 xisbi siyaasadeed oo dalka Ethiopia ka jira 76 ka mid a ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa isla markaana aqoonsiga xisbiyanimo loo cusboonaysiiyey. 2 xisbi siyaasadeed oo iyaguna dhibaato gudahooda ay ka jirtay awgeed ayaan la siinin warqadda, waxaana loo qabtay inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha muddo cayiman. Xisbiyada siyaasadeed ee ruqsadda xisbinimo lagala noqday ayaa waxaa loo sheegay in gebi ahaantoodba la baabi'iyey. Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socdeen radio kulmiye, anigii Axmed aan la socodsiinayna duhurnimadan waa naga intaa.